بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما هذا إلهي با إسكاله طهورية تدنبابا ما هذا لبادنا وحا إسكاله ومدى أنه يمدي ودن كيورو لما أنتيس أنيقو كلا شيك دونا إن شاء الله تعالى. هدي أندي بقول نقضى سفر كيغان وأنكسو بلابي بورما أنكسو مريد جبوتي ay ku xigtay wadanka Ingiriiska magaalada London. waxaan magaalada London kula kulmay ummad jaaliyada reer Awdal Salal iyo Gabiley, ummad aad u wanaagsan runtii aan oran karo waxay hore u waayeen cid u timaada oo u sheegta baahida iyo dhibaatada wadankooda iyo ummadooda ay qabto. aad iyo aad ba halkaas ummadda reer London igu soo dhaweeyeen. ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. waxay halkaa ku sameeyeen waxa afka qalaad loo yaqaano fundraising ama lacag ururinta dadka masaakiinta. bishii January ina dhaaftay 14keedii wixii ay ururiyeenna horeba website-ka waa loogu qoray. waxaan leeyahay ummadda ay u tageysana ilaahay ha uga dhigo risq barakaysan, inta bixisayna ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. waxay igu xigtay wadanka Norway magaalada Oslo caasimadda ah oo iyadana si wanaagsan la igu soo dhaweeyay. ummadii halkaa joogtay saddexda gobol ee aan soo sheegay ka tirsanayd iyaguna si wanaagsan oo aad u wanaagsan oo bini'aadanimo, tolnimo, ehelnimo ay igu soo dhaweeyeen iyo bini'aadanimoba. iyaguna sidaas si wixii ay awoodayeen ay u qabteen walaalahooda baahan ee jooga ee anigu u socday. anigoon u socon kaliya dad baahan oo xataa u socday dariiqa u dhaxeeya Dila iyo Boorama. runtii magaalo walo anigoo aan tagaba anigoo baahida ummadda sheegaya waanan ku jiraa mar walba asarda oo aan leeyahay dariiqa u dhaxeeya Boorama iyo mataqaana Dila. inta dhiman intii hore wixii aad ka qabateen waa la ogaa, inta dhimanna mar walba waxa loo baahan yahay inaad insha Allah tacaala wadan walo anigu aan soo maraba aan u sheegay in dariiqana loo baahan yahay in la dhameeyo, masaakiintana la ogaado oo wax la taro. labadaba anigoo u socday. waxaan imika ahaan jooga caawa nasiib wanaagii ah magaalada caasimadda u ah wadanka Sweden. magaaladaas oo iyadana runtii aan kala kulmay dad aad iyo aad u wanaagsan. anaan leeyahay wixii ay qabteen ama waxay qaban doonaan ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. mar walbana iyagana aan kala hadlay dariiqa iyo dadka baahan ee jooga magaalada Boorama khaasatan iyo hareeraheedaba ama saddexda gobol ee aan soo sheegayba in ay mar walba ogaadaan oo mar walba wixii ay u qaban karayaan ay u qabtaan. magaaladana si aad iyo aad u wanaagsan ayaa la igu soo dhaweeyay. wixii ummadda loo qabanayayna wax la ballan qaaday iyo wax loo tarayba way jirtaa. intuba insha Allah tacaala markaan soo noqday ee wadanka soo gaari doonaan. waxaan qabaa insha Allah tacaala caawa oon halkan ku qabanayno barnaamijkan inaan berri u duuli doono haddii ilaahay yiraahdo wadanka maxaa la yiraahdaa magaalada la yiraahdo Copenhagen haddii ilaahay yiraahdo. insha Allah tacaala iyadana aan 2 cisho joogi doono. anaan sii dhaafi doono marka dambe haddii ilaahay yiraahdo oo Jarmalka iyo Holland rabo inaan u sii dhaafo. mar walbana waxaan u socdaa ay tahay anigu in wadanka wax laga bedelo, hadday tahay baahida ummadda iyo hadday tahay horumar loo sameeyo dariiqyada ha noqoto, qashinka la iska xaadha ha noqoto, yacni waxyaabo badan oo wadanka laga qabanayo in laga qabto insha Allah tacaala. waxaan la wareegaya kullayba waa waxna ma soo taran ana xasuusnaado hana iloobin haddaan anagu nahay ummadda Afrika ku nool. inta haddaan kaga baxo anigu socodkaygii waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda faro meel walo ay joogaanba in ay ka qaalisan tahay waxa la isku tarayo in wax la is xasuusiyo. waayo ilaahay ba aayado quraan wuxuu ku leeyahay xasuusi dadka marka wax la xasuusiyo ayay damqadaan oo ay baqaan. marka waxaan leeyahay waxaan jecelahay inaan xasuusiyo ummadda inay baahi badan wadanka taalo. waxyaabaha matalan dharka idinku aad ka baxdaan oon aad u baaliyahayna ka dhexdhexaadka ah, kabaha, daahiyada, duufeedka ama duufeedyada qofka sida uu yaqaano, waxyaabaha nacam idinku aad ka baxdaan oo dhan haddii aad noo soo saartaan insha Allah tacaala intaad isku tagtaan magaalo walba anigoo caawa ka faa'iideysanaya magaaladan aan joogo Stockholm waxa weeyaan inaad noo soo saartaan kaargooyada biidnillaahi tacaala. mar walbana wax yar iyo wax weyn baad ummadiina xasuusnaataan. waxaan jecelahay inaan intaa kaga baxo gabigiinana idin idhaahdo magaalo waloon tagay tan tagi doonaba jasaakumullahu khayran khayr aljazaa. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan xaggan mahad weyn ugu celinayaa maama Basri Jirde oo nagu soo martay magaalada Sweden gaar ahaan magaalada madaxda Stockholm taasoo aan la kulantay dumarkii magaalada Stockholm deganaa
haween iyo waalid balaha iyo culmo waxaan aad iyo aad mahad sharaf leh oo weyn ilaahay baa sharaf leh ugu celinaynaa maama basri jirta taasoo kusoo dhaweynay kusoo sharafnay ku marti qaadnay si qurux badan oo aan la qaadanay oo ku shucuurtayadii ku muujinay dadkii baahnaa ee caawinaysay kana maqnayna projectiga jidka u dhaxeeya Dila iyo Boorama si fiican aanu la qaadanay wixii aan tari karaynay iyo waxaan qaban karaynay ugu ballan qaadnay anigoo gaar ahaan magacayga ku hadlayo Umal Khayr Muumin kuna hadlayo ururka aan ka madaxahay ee waalidiinta mas'uuliyadda ilmaha kali ku ah waxaan magacayga gaar ahaaneed iyo magaca ururkaygaba ugu ballan qaaday Basri jirtay inaan ka caawiyo dadka tabaalaysan iyo dadka dhibaataysan iyo waalidiinta ku dhibaataysan Soomaaliya meel kasta ay joogaanba gobolka Somaliland iyo gobolka Boorama waxaan ka qaban karaynana aan ka qabano dad badanna ay ugu ballan qaadeen inay gacan qabtaan wixii dhibaataysan ururkayguna ugu ballan qaaday insha Allah rabbina ilaahay inuu nala qabto yaan ugu ballan qaadina hadduu alla yidhaaho inaan waxyaalo badan dal iyo dibad baan ka qabano sidaan xaggana uga qabano Soomaaliyana waan uga qabano insha Allah ilaahayna nala qabto